xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta hortagay wasiirada kala ah wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka gaashaanniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya xildhibaanada ayaa ka dooday laba sharci oo ahaa sharciga difaaca qaranka iyo sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed abuukar islow ducaale oo xildhibaanada ka horjeediyey hindisi sharciyeedka socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya awoodaha xubinta ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyada mas-uuliyadda iyo waajibaadka hay-adda socdaalka iyo jinsiyada horumarinta iyo fududeynta dhammaan adeegyada la xiriira socdaalka iyo jinsiyada bixitaanka kaararka aqoonsiga heer federaal noocyada dukumentiyada safarka ee dalka uu leeyahay dalkugal dalku jooga iyo deganaashiya ilaalintii kontaroolada irdaha laga soo galo loogana baxo dalka sida eerboorada iyo xuduudyada hubinta baarista xaqiijinta dokumentiyada socdaalka iyo baasaboorka xildhibaanada ayaa weydiiyey wasiirka su-aalo ku aadan sharcigan isla dhinaca kale waxaan ognahay golaha wasiirada ayaan dhaweysay in lagu dhawaaqay barnaamij leeyahay hay-ad aqoonsiga qaranka ama National ID Authority marka waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo farqiga u dhexeeya maxay tahay labadan kaarar oo la bixinayo sharciga masalan hay-ada lagu dhisaa waxa la dhisaayo waa hay-ad oo aad noo sheegtay hay-ad markii la dhisaayo waxa weeye hay-addii nabadsugidda wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda amniga ay ka tirsan tahay waa hay-ad sharcigeeda ma hayno laakiin waxaa loogu yeeraa hay-ad socdaalka iyo jinsiyadaha waxaa la yidhaahdaa waa hay-ad horyaaba aad muxuu ahay ay ugu shaqaynaysay laakiin annaga sharcigeeda ma hayno in dalkeennu meel kasta uu leeyahay xadudbeenaadka ay wada leeyihiin kontrolo lagu kontrooli karo dadka soo galaya iyo dadka ka baxaayo hadda ka hor inta waa ka weydiinay wasiirka iyo agaasimaha feerfeer waa meesha keliya ee aan lahayn bad immigration oo dadka inay soo galaan inay ka baxaan ay tahay maalin kastana waxaa ka dhacda meeshaasiti dagaalo sokeeyaa ka dhacaan oo dadka deegaanka degan ay aad isugu dhammeeyaan intay soo baxaan intana ka dilaan xaggana ka dilaan intana waxaa ugu qoro qodobkan qodobkan maxaa ka samaynaysaan xarunta feerfeer muhiimay noo tahay annaka maadaama aanay dadka deegaanka kusoo jeeday dhanka kale wasiirka difaaca xukuumadda federaalka soomaaliya xasan maxamed amar dambe ayaa isna dhankiisa ka horjeediyey sharciga difaaca qaranka sharcigan waxa uu lagu magacaabaa sharciga difaaca qaranka soomaaliyeed sharcigani wuxuu raadraac iyo wax ka bedel u yahay oo lagu wax ka bedel u yahay oo lagu sameeyey sharciyadii hore ee difaaca qaranka soomaaliyeed ee sida sharci nambar 15 ee 6 Abriil 1960 ee sharciga aasaaska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ahaa iyo sharci nambar 5 ee 4 May 1960 ee sharciga askareynta ciidamada militariga qaranka iyo dhammaan xeer nidaamiyaasha iyo dekreetooyinka la xiriira difaaca qaranka iyo qaybaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed xildhibaanada ayaa dhankooda weydiiyey wasiirka su-aalooyin ku aadan arrimaha sharcigan ugu dambeyn guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya cabdiweli sheekh ibraahim muude ayaa dhankiisa ka hadlay soona xiray kulanka ciidamada oo aad go-aanka ka gaarteen hortisi oo aad nidaamsanayn aad go-aan uga gaarteen waxay ahayd xildhibaanada ay la joogaan ciidamada horta marka hore annaga inaadna soo ogeysiisaan ay ahayd meesha go-aanka lagu gaaray iyo taladaas inaan wax ka ogaanay ahayd go-aanaa iska gaarteen waxaad tidhaahdeen baliiska ayaa ciidan siinaya xildhibaanada iyadoo baliiskii uusan ciidan siinay aad ciidamada ka kaxaysateen marka saxa ma aha arrinta iyada arrintaas arrin saxa ma aha waa arrin aad ku fududaateen waay arrin lagu fududaaday waaye hadda kadibna markaad wax samaynaysaan wixii xildhibaanada ku tacalluqo waa inayna soo ogeysiisaan tala anaga aan ognahay inay ahaataa rabaa go-aanka in lagu gaaro taas intaasaan dhihi lahaa waa mahadsantihiin cumar yuusuf maxamed raadiya iyo telefishinka city magaalada muqdisho